waxa garoonka diyaaradaha ciqaal ee magaalada Hargeysa maanta lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee madaxweynaha Soomaaliland dhawaan magacaabay gobolka Daadmareed Mukhtar Cabdi Cabdillaahi waxana gudoomiyaha cusub soo dhaweeyay xildhibaano siyaasiin wax garad iyo madax kale oo horeyn waxa halkaas ka hadlay maayirkii hore ee degmada Oodweyne Cabdi Xakiin Nuur Muuse waxaan kula shaqayn doonaa maadaama tani qoyaana nuqurbajooga nin wax badan ka qaban kara baahiyaha kala gedisan ee gobolka Daadmareed inaan kugu soo dhaweyno Oodweyne wada shaqayn wacan insha Allah kula yeelano ugu dambeyna waxaa isaguna halkaasi dadkii soo dhaweeyay uga mahad celiyay gudoomiyaha cusub ee gobolka Daadmareed dhammaan bulshada halkan soo dhaweysay gudoomiyaha baala saxaafadda iyo bulshada inteeda kale ee kala duwan ee halkan soo dhaweysay ee family le ee saaxiib le ee cid walba leh kulli maanta hadal badan ayma furna intan oo dadana meesha waxa u yimaadeen inay isi booraan oo laygu soo dhaweeyey magaaladaydii iyo waddankaygii saan dadku wax ugu qabto marka waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ما شاء الله سودا وهذا لجان كات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوء لهين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قايقا حفيز قايقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبر كا قابن 121